Yes. We took the syllabuses and the curriculums of the Ministry of Education of Puntland to Kenya National Examination Council. Kenya National Examination Council evaluated the syllabus, looked at our examinations, and gave us a letter authorizing or accepting that the education of Puntland is equivalent to the education in Kenya. And therefore, all the students in Puntland are allowed to join Kenyan universities, Kenyan institutions of their choice. Waxa la wada ogyahay oo ayaguna meesha ku jira sanad ba sanadka ka dambeeya ardadu inay soo badanayaan oo iskuulada imtixaanada public ga galaya ay badanayaan oo ardada soo qalin jabinaysa ay badanayso waxa kale ayadana la ogyahay oo wax la taaban kara ah isbeddelka uu keenay imtixaankaas public ah ama guud ee ardadu ay u wada fariisanayaan oo ah tartanka ardada dhexdooda ka bilaabmay oo runtii aan ku tilmaami karno inuu yahay tartan caafimaad qaba tartankaas oo keenaya ardadu inay dadaal fara badan ay sameeyaan ay ku tartamaan kaalimaha ugu horeeya inay galaan si deeq waxbarasho ay u helaan so we have seen the schools improving year by year but the most important thing is that the certificate of Puntland is now recognized in the region last year we had the minister of education traveling to Sudan and discussed with the Minister of Education in Sudan, and we got official acceptance that the certificate of Puntland and any student from Puntland is free to access education in the Republic of Sudan. So we have expanded this, the horizons. Marka la isku daro waxaan tagnay ilaa 10 jaamacadood ayaan tagnay 10 kaas jaamacadood waxaanu ka soo helay markii dhamaan ardada la isugu geeyo ilaa waxaanu siiyeen waxaana siiyeen ilaa 90 fursadood ayaana siiyeen amba oo ah deeq waxbarasho 90 kursi ay jaamacaduhu nasiiyeen niyadda aan ku soo noqonay waxa ay ahayd runtii anagoo aad iyo aad ugu faraxsan safarkaasi safar guuleed inuu ahaa waayo arday fara badan waan ka soo helay alaaqad fiican oo soo sameeyney jaamacada badan waan tagnay oo horeyna looga aqoonin dhamma 12 ka maado ee dugsiga sare laga bixiyo ayaanu seenay imtixaanadkoodii kadibna waxaanu nir soo qiimeeyay imtixaankaas ardada ku soo baxda ee mustawaha ay dhan yihiin ama mustawaha agteen ay kala yihiin wayna la qaateen runtii qiimeyn fiican bay sameeyeen inkastoo qiimeynta ayna noo soo dirin hadda laakiin waxaana loo sheegay qiimeynta inay ka baxaan wasaaradda hay'adda tacliinta sare ay u gudbiyaan guul weyn oo muhiim ah ayay noo ahay taasina sanadkan oo kaliya in ka badan 120 arday ayaan waxaan u diray dibadda waan u diray ugu yaraan 4-5 dal oo kala gedisan waxaan u diray Ethiopia waxaan u lixdamay arday aan u diray waxaan u diray 4-tamee iyo xoogaa dalka Suudaan waxaan u diray dalka Jordan ama Urdun waxaan u diray Yemen waxaan u diray jaamacado badan oo dalka gudahiisa oo ay ka mid tahay jaamacadda Bariga Afrika iyo BSU ee Puntland jaamacadda Boorame ee Camuud ee Soomaaliland intaas ba arday baan u diray Uganda sanadkan waxay noo mid tahay meelaha aanu runtii aan xoog saari doono haddii aan leedmo ballamaanu hadda leenahay marka ugu horreysa inay manhajka noo aqoonsan dabeena waxbarashada aanu ka raadino waxaanu kala xoog saarnaa meel kale oo tagi karo Turkey baan xoog saarnaa iyada ruuxida aan rabnaa safar ku aadno Russia aan xoog saarnaa xiriir la leenahay intii aan fidin karo waxaan rabnaa in aanu fidino oo dalal kale gidsan iyo dhaqamo kale gidsan aanu ardada u kala diro si ay u soo baxaan dad meel kale gidsan wax ku soo bartay culture kale gidsan wax ku soo bartay
een aqoomo kala gedisan runtii een soo bartay ayay tahay waxaan dareenaa markii ugu horeysay arday ku cusub meesha ay aadayaan iyo dhaqamada ay aadayaan arday ay yartahay inay wax ku ogaadaan waxa ay filayaan waxay u baahan yihiin wacyi gelin dheeraad ah ay u baahan yihiin in loo sheego ay u baahan yihiin in dadka iyo dhaqamada ay u tagaan si fiican ula noolaadaan inay wax soo bartaan in aysan waxbarashadii ka saaqidin iyo sida ay ku tagi lahaayeen meeshaas marka mar walbaba waxaan xoog iska saaraa ardayga ilaa intuu magaalada ka soo baxo ilaa intuu diyaaradda fuulayo ilaa intuu jaamacad u tegayo wax kasta oo filayo in lala fududeeyo xogtii dhab ah uu helo halkaan aan isugu keennaa waa wacyi gelinnaa waa u sheegnaa arday walba fiisadiisii iyo waraaqihiisi baan farta ka saaraa meeshuu tegayaan u sheegnaa dalkaasi dhaqankiisaan wax uga tilmaanaa sidaas ayaanu ku ambabixinaa dabadeedna waa dabagalaa markay xagga tagaan ardaydii jaamacadii ma gashay ma ka saaqideen maxaa dhibaataa oo ka horyimi waxaan isku daynaa jaamacadihii inaanu xiriir la yeelano oo aanu iyagu xogta xogta ay noo soo gudbiyaan intii ka horreysay mid waliba waxay ku saraysan tahay dhibcaha arday u keenay mid noo yimi oo nu xulxutay ama qaraabadiisa u naqaana ama waalidka noo keenay idinkuma jiro iyo mid aanu maano mid mid walba anagu waa noqon meeshu joogo iyo iskuulku ka baxay baa la soo baxay sababta aan taas kuga dan leenahay waxa weeye horta mar hore dadka inay kalsoonidii usoo noqoto dadka kalsoonidii baa ka dhuntay waxaa yar dadka aaminsan in cadaawad dhici karto ama qofku waxa uu xaq u leeyahay dari karo jidada kore aan ka leenahay waxa weeye qeyb ugu yaraan idinkayda ka mid ahi inay kabuunada sii wadooyaduna oo ay dareenkaas ama loo fidiyey oo sidaa soomaalinimada ahay wax ku heleen oo qaraabada iyo eexda ka madax bannaan inaa idinkuna hadhow bulshada ugu shaqaysaan waa hawl idinka idin taallo mid ku helay leexleex iyo qaraabo iyo leexleex idinkuma jiro mid waliba soomaalinimo iyo dadaalkiisa ayuu ku helay taas baa laydinka filayaa idinkana hadhow markaad nolosha kusoo biirtaan iyo mas-uuliyad aad qabataan laydinka filaya inaad isku dubnaataan mar dibadaha marka loo baxo ardayda qurbaha ay tagto waa naqaan arday shisheeyaan ahaan jiray way kala qaybsamaan way kala furfurmaan kooxay kala noqdaan urda ardayo kala gidsan bay samaysmaan looma baahna waxaad meesha u aadaysaan oo keliya waa waxbarasho waxaan ognahay dhowr kooxood oo arday oo kala gidsan inay ka furan yihiin qurbayaasha ka furan yihiin waxaa laydinka filayaa oo keliya inaad waxbarataan isuna soo dhaweysaan ardayda soomaaliyeed oo kalaa deegaanka ugu tegaysaan hadday yihiin kuwa puntland ka yimi hadday yihiin kuwa deegaamada kale ka yimi kulligiin arday soomaaliyeed oo qurbo ku nool ayaa jiray haddii cadaalad iyo hufnaan iyo daacadnimo wax lagu qabto waddanka waxaynu gaarsiin karnaa horumar la taaban karo tusaalena waxay u tahay dadka jecel in wax la qabto in wax la qaban karo waxay muujinaysaa midnimo haddii la helo iyo isku kalsoonaan in horumar la taaban karo iyo kalsooni iyo barwaaqo aynu gaari karno
وين كانت الخير بين سكوبن هاي يا هل كان بارس مع السلامينين يا بدار هاي waxaan u mahadnaqaynaa dhamaan inta taageerta bahda ee waxbarashada oo ay ugu horeeyso EEC-da USAID hay'adaha UN UNICEF iyo UNESCO iyo dhamaan hay'adaha kale ee naga taageera xeelada xiriir waxbarashada waxaanuna ka rajaynaynaa inay sii wadaan taageeradooda waxbarashada aad muhiim u ah I think from the scratch of the collapse of the central government in this area, only few schools were opening in this area before the collapse, and now we have 1,200. It's a big jump. Mr. Manfred and colleagues from the EU and other partners, I thank you very much for your continuous support in the education sector, in particular in the primary, vocational, secondary, and informal sectors. I would like to express also thanks to the Minister of Education for having achieved to harmonize the secondary syllabus of the schools because as you are aware since the collapse of the government, many private people have undertaken their achievements in education sector by creating primary and secondary schools parallel to the public schools. The minister has achieved to introduce a unified syllabus program. And also recognize the Puntland certificate. Thank you.